doorashadan nabadgelyo iyo amaan iyo horumar baynu ku soo weynayno dhaxayna la siiyo koob iyo soddon sanadood ayaynu Soomaaliya isku jirnay koob iyo labaatan sanadood dowlad military ah xukumaysay oo gacanta ku qabatay oo tii kuuriyada qoyo kala samaysay afartii sano saddexdii sano ugu horreeyay cirkaasi wax geeyay maxaatanu karna cirkaasi wax mariyay nabadda mashaariicda waxa qabadka لكن سنتك أفراد بيدونتي خاص بهم العرب بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه أطبان وما هذا غيادة دولة هل كان سوي يمد ما أنت وقت قودي قال ها إلى إسوريستان سنجيستان وكالة بيها القصة واحد قواتيار كان برا السنة وقتك أنت لك سيان هذه أطبان وما هذا غيادة وحيرتها hadalkii intii ugu horeysay waa dhameysay inta badanna waa saa u dhacdo taa anigu in badan baa fagaarayaal badan oo kala duwan oo ka hadli kara jira intii aan oran lahaa iyo taa tilmaami lahaa rag iyo dumar intii ugu horeysay waa tiri halkii ay ka qaadeen waa ka qaaday halkii dhigeen waa dhigay hadaan dib u yar fiirsado erayada halkan aad iyo aad u baahan in eray laga yiraahdo kul aad baa loo ammaanay wakaaladda biyaha shaqaalaheeda iyo maareeyahooda anna markhaataan ka ahayn shicibkii u shaqaynaysay ammaanayno waa idinku darayaa waa idinku bogaadinaya intaynu qabannay iyo intaynu isugu isatee badan intaynu isugu isaa badan dadku ku koraya caalamku hor u maraya wax badan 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 baa ina sugaayee dee markaa idina haysu qaadanina inaad tihiin sideeya muldhuqe hawl badan oo ilaa maalinta ciroobisaan idinla socon doonta oo dalka iyo hawlihiisa kale ma habiyo qura waa dhaafi doontaan oo hawlo kaadi soo bixi doonee idina hawl badan baa sugaysa isdhigrina waa birow talaabo wanaagsan baa qaadeen boqol tallaabo kor caanka saalida ka rabaa taana ogaada ammaanta maanta la isiiyey taa intaasaan ka yidhi ta kale waxaan ka yidhi ceelasha biyaha iyo dhibaatay naga haysata dadku dhammaan ka way diidanayeen aad baa lagaga hor yimid laakiin dhowr sano ka bacdi markii lacag badan khasaartay ee dadkii dhibaato badan war kana jira kana aakhirkii waa rumaysto maanta waxa ilaahay mahadiya degma kasta wax ceel laga daayo noo samee dhaam ama bal taasina waa horumar soo kornay qodob badan oo waxa ka jawaabi maayo hal qodob oo ku saabsan dhaqaalaha iyo hawsha loo qabto dadka oo aan halka ka yiri oo yidhi waxaan ka codsanaa madaxweyne inaad ka dhigto waxyaalaha halbowlaha leyrka biyaha in gacanta laga saaro brafitka oo dowladdu qaadato horta in brafit laga dhigo oo dadka loo dhiibo arrimahaasi kumay imanin laablaka iyo boob midna caalamka markii adduunka oo dhan ku islaama iyo ku diin kala haysta la eegay xataa chinada aragtay dowladda halbowlayaasha dowladdu dushaa ka ilaaliso dowladdu loo dusha way ka ilaalisa halbowlayaasha maraykanka mid kastoo xoriyada ingiriiska dushaa laga hayaa waa laga ilaaliya laakiin waxaan la yidhaahdo maaragtay dee waxfurinta hawlqabadka deg dega isla xisaabtanka waxa adduunku uu ku hayaa taariikhsi ilaa toddobaadkiisina u dambeeyey in ay ku san tahay oo ay horumariyaan dadka brafitka waayo marka la yidhaahdo leerka adigaa leh waa la xajaro shaqaalahooda inta badan adduunka hor martay mushaar qura lama siiyo waxa laga siiyaa wax weyn oo aan qofku ku daalin laba waxaa la ogaaday toddobaadkaasna u dambeeyey dowladihii madaxa iskaga duubay aasaaska waxyaalaha dadka loo qabto inay dhammaantood ku hungoobeen oo dib ugu dhacdo muxuu maraykanku ku burburay muxuu jaban ku horumaray maxay yurubihii reer bariga ahaa poland hungary romania ugu taatirsan dhowr iyo labaatankii bariga ahaa ee sistemka bariga ahaa maxay dowlado yaryar oo rubucooda ahoo belgium laho holland laho geegooda biya maxay kaga horumareen dadkii baa la hawlgeliyey publiga waa loo dhimi laakiin waa lagu kontrolaya dusha laga ilaalinay loo sii damaya waa bini aadam ciday dadku doorteen ee xilka u dhiibeen ayaa iyagana xukuma oo dusha laga eegaya laakiin
لو مايو مدح بنات لكن لوغا مار من مايو ان وحيالها هو لوغا عنقري انك تصالي 4 سنين كوبي يسود السنود اين الصومالي يسكتش كوبي لا تسنود دولود ملتريا حكويس او غانت هو قوتي او تي كوريا ويو كرسويس افرتي سنه سبت حي سنه وغوري عركاسي وحقي خاطر وكرم عركاسي وحمري نبطه مشاريع ذا وحقوتك لكن سنة كي أفراد بيدونت خاص بهم العرب إلى أي جنت قالي مركي ودي يستيت وصلوا مد ما يكون خاص بهم سعد وايو سيد لو قرشية وأنا هاي قرشة طبعا وحلو دوري فان هي دولة هي داس كإل ملو شيء قوة أفرج صوت سنو فرح ولكن اعتراف صحيح وانا بان الله هي وانا نشوف نصل هي ما انت انا شركتهم حول هاي حياة حوالي ده لقارها ادوك كوة انت صورة بهاي اي كهرية وانا اشخاص انا انت من دالهين ادي ادباركم حضر ريا تنبقين الله حرافو تضي الدواء الله مبركيو تباقين الله اقريسيو doorashada nabadgelyo iyo amaan iyo horumar baan ku soo yeenaynaa ilaahay naga siiyo assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus